maanta waxa suusta adduula yiraahdo maanta 14 October 2027 waxaan soo maray lambar 4 waxa ila socday madaxweynaha dalka hadda ka taliya wiilkiisa mid kamid ah ila socday asagaan intii iga celiyo yiri xanaan imarsi marka soona barandira u soconday waa ilaahay mahadiis maalintaas waxaan ku xasuusanaa in la yiraahdo dalmar oo xashiq maxamuud wiilkiisa mid kamid ah marka maalintaas ilaah baa naga badbaadiyay oo inta aan soo soconay baa xaq ka baxnay marka waxaan leeyahay qoladan qawaarijta ah hal talan siina talada aan siinaa waxay tahay shacabkiina iyo dadkiina in mataqaan ah suuqdan maalintii inta 14 October waxaan xasuustaa hal qofood masuul kuma jirin waxaanu ku andacoodeen markii qaraxa dhacay inay yiraahdeen Allahu Akbar ilaaha ugu dhawaanayna meesha ilaaha ugu dhawaanay kutaabku uu ku qoran yahay inay noo sheegaan jacalalaha midaas waa mid fiican midda labaad waxa waa fiiri waa fiiri anaga shacab Soomaaliyeed aan dowlad uma shaqeeyo shacab Soomaaliyeed aan ahay ganacsadaan ahay marka muhiimadda waxay tahay Al-Shabaab meel kasta oo laga xureeyay waa meel kasta oo laga xureeyay Al-Shabaab oo mataqaana laga qabsaday iskool dugsi ma laha oo waxbarasho ma laha oo mataqaana ciyaal oo iskool dugsi ay ka qalin jabiyeen ma laha meelaha imanta Muqdisho ay dowladda ay ka talisay leeyihiin qawaarijta leeyihiin mataqaana ay sheegay qolasha waxaa degan oo dowlad gaal iyo waxba ay leeyihiin maalin kasta arda qalin jabinayo dugsi ka qalin jabinayo waxbarasho ka qalin jabinayo aragnaa ayaga dhinacooda kama aragno diinaha wadnaha ay leeyihiin mana aragno inay runta isku sheego haddee diin wadaan ee dagaal wadaan oo qarax wadaan walaalahood mataqaana xamaas ha wiiliyaan marka taas anigu kula tali lahaa xamaas ha aadaan ha ka garab dagaalaan meesha waa ummad Soomaaliyeed waa ummad muslim ah marka waxaan leeyahay shabaab iyo mataqaana qoladaasi ha ka waantoobaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed 14 October ha uu ekaato dad kale dhiiggooda aysan laynin marka waxaan si fiican 29 October isla halkan meel 20 kilometer 20 qallaab u jirta ayaa qarax la mid ah ka dhacay boqolaal kale ayaa ka bal dhacdooyinkaas sanadiga waxa ka dhigantay diinta xaqiiq ah niyo qaraxyadaasi aad u maasan tahay qaraxyadaasi waxa waaye waa nimankan waa waxay caadeysteen mataqaana ay sheeg kolleytaba meel ee diinta uga qoran tahay Ameerikaana la dagaaleyna iyo Ameerikaanka wadan leeyihiin wadankood ha aadaan ha la dagaalamaan mataqaana meesha Ameerikaan ma degra Soomaaliya degan dad muslimiin boqolkii boqol ah degan hal qof oo gaalo kuma jiro waxaan leeyahay dadkiina soo dhex gala xataa naba dadka waxa waa CA naba sugida loo dirsadaa ama dad waxba ay ka dhinkooda inana waxay leeyna laga yaabaa dad naba sugida waa inay soo dirsadaan dadka dhex galaan dad qofka mataqaana shantiis salaadood uu tukadaa shantiis waqtiyo salaad uu tukadaa ilaahay uu ka cabsadaa ummadan waa ummad muslim ah marka waxaan leeyahay meesha gaalada iyo dhibaatada ee reer Muqdisho ay kaligood mutaystaan ayaan liga rabaa marka wadankan wadan gaala maaha waa wadan muslimiin ah hal qof oo mataqaana jaajuus iyo hal qof oo problem kuma jiro Mareykanka iyo mataqaana xulufadiisa iyo qolada midowga Yurub iyo waxay degeen xalane si nabad ay ku degeen annagaana keensana dadkan haddana nabad ahaaleen ma noo imaadeen marka midowga Yurub iyo maxalla qoladan Amisomta iyo qoladan kale hadaan annaga balami lahayn oo dagaalka wadigeen dhibaato ka socda lahayn nooma imaadeen marka waa wax ay mataqaana ku imaadeen dhibaatadan ay qaraxaan marka walaalayaal waxaan iga codsanayaa oo qaybtaan ila leeyahay ururkan Al-Shabaab waxaan leeyahay ummadiina waay u tura haddaad dagaal iyo qarax iyo muja ilaahay diirtiis ee kaa ka-an tahay walaalihiin Falastiin u taga oo u jihaada oo mataqaana xamaas garab istaaga laakiin ma ahan meeshaan Muqdisho inaa xamaas a mataqaana aa ka dhigataan mataqaana Falastiin falastiin maahan maxalla isha israa'iil maaha muqdisho israa'iil maaha israa'iil meesha joogta waa la yaqaanaa walaaliin garab istaaga aada uma sti waxaa warbaahinta qabsaday nin agwaan ahaa jaamacad ummadda wax ka dhigay dhankaasi ku biiray bal iyana ka war dadkii deegaanadaas ku imaaday niyo arrimahaas way soo noqotay qolada Soomaaliland niman ka imaanaya ama abwaan ha ahaato ama nin siyaasi hore ha ahaado way soo noqotay ana hadda abwaankaani hadda waa baxsaday la leeyahay baraha bulshadan ka arkay ilaa hadda ma cadda asaga meeluu ku sheegay laakiin markii gabyadiisii aan dhegaystay ninkan waa nin xaq jir weyn uu ahaa kolleytaba waa iscaddeynaa ninkaasi ama shabaab ahaan isku cadeynaya ama wuxuu isku cadeynayaa dowladda Soomaaliya aniga ninkaasi abwaanka ahaa horena umaana arkin mataqaana ii sheeg hore umaana arkin haddaan mataqaana hadalladiisa arkay
marka adduu ilaahay yiraahdo ninkaasi 11 dawladdana waa sheegtay wasiirka arrimaha gudaha xal ka dhageystay ee warkiisa waa cad yahay inuu ninkaas u goostay ninka saacadda shabaab u goostana waxaan isleeyahay nin fiyoobo ma ahanba nin fiyoobo ma godobtii ee galeena lagu galay lagu soo qabtay ninka maanta u goostanaya shabaab marka ummale maayo in ma taqaana ii sheeg oo wax fiican ka helay meeshaas 14 October aan aad iyo aad u xumahay dadkii walaalayna Soomaaliyeed oo meesha ku shahiiday oo ku dhintay walaalayna degada ku dhintay ka warabiyo walaalayna dad badan oo aqaano ayaa meesha ku maqan walaalayna inta dhimatay sabar iimaan Allah ma siiyo inta dhaawacoon walaalayna Ilaahay u gudbi walaalayna dadka dadka shacabka saamada dhibaato ku hayo ee shabaabka walaalayna dal iyo dibad shacabka Soomaaliyeed yaa laga baxay shabaab ala la diriro ilqaa guriga loo joogaa aan isku soo buufino ilqaa dib isoo buufi waayo si loo buufiyo oo naqana walaalayna dadka ummadda Soomaaliyeed dadka masaakiinta nin qarxinayo diinta sheegaysa intii joogta walaalayna dadka Soomaaliyeed dhalinyaro shacab qof walba meel walba joogto waxaan leenahay haloo istaago waddanka wuxuu u baahan yahay dib u xoreyn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu ku maqan yahay gobollada intaas sano uu gobol ku maqan yahay intaas maalmo uu gobol joogay waxaan wax harnaa aniga waa gudoomiye waaxda waxaan diyaar u ahay dhiiggeena inaan u shubo shacabka Soomaaliyeed shacabka inaan u shubo rabaa dadka shacabka dhiiggeena inaan u shubo rabaa dadka masaakiinta dhibaateenahay waxaan rabaa har iyo habeen inaan u taaganaado dhiiggeena u shubo waxaan rabaa dadka shacabka Soomaaliyeed yaala la baqin dadkan ilqaan ula joogo aan iska buufino aan dilno si loo dilo oo naqana waxaan leenahay Soomaaliya guul Soomaaliya waxaan ka rajaynayaa insha Allah ilaahi waxaan ka baryayna gobollada Soomaaliya inaad si nabada anagoo baabuurkiira awoodan inaad anteegana Jowhar Beledweyne Albur Galmudug meel walba aad teegan anoo baabuur raaxo wadan inaad tagna arna gobollada Soomaaliya ilaa jubbada hoose ilaa jubbada dhexe inaad tagna arna insha Allah ilaahi waxaan ka baryayna guul madaxweynaha uu maansan yahay mar walba gargiisa tagan waa maalintii musiibada ee ka dhacday 14ka October ka maamul ahaan ee wadajir waxaan meeshaan aan ugu baroor deeqanaa shahaadadii meeshan ku dhimatay inta ku dhaawacantay Allaha ka booga dhayo laakiin waa maalin cashir aan ka baranay waxaan kheyr Allaha siiyaan u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ku baaqay nagu dhiirigeliyay hadaanahay dhalinyarada caasimada ama wlaadul caasima inaan la dagaalanno khawaarijta waxaan diyaar u nahay inaan maalkeena iyo dhiiggeena iyo dhacaankeena aan u hurno ciidanka xoogga dalka iyo guulaha faraha badan ay soo inayaan ka dhalinyaro ahaan maalinta aan dhuumanayna maaha waa maalintaan dhawaaqaynay waxaan rajey doonaa insha Allah dhiiggeena iyo dhacaankeena iyo hantideena inaan hur doono dhalinyarada Soomaaliyeedna ha guuleysato mana rabno in caasimada aan ka hadalno waxaan tegi doonaa goobaha dagaalka ee ka socdaan insha Allah ognahay 14 October wixii ka dhacay oo lagu xasuuqay shacabka Soomaaliyeed oo kunka qof kor u dhaafayay waxaas waxa geysteen waa khawaarijta marka maanta lama joogo waqtiga khawaarijta laga dhuuman lahaa waqtiga laga gamban lahaa lama joogo waxaan leeyahay xasuuqaan waxba ugama duwana midka hadda qasa ka socda oo yuhuud ay shacabka Falastiin duqaynayaan waxba kama duwana qasa waxaa ku dhimatay kun qof oo muslimiin shacaba halkaana waxaa ku dhimatay kun qof oo muslimiin shacaba marka waxaan dhihi karnaa wax farqi oo khawaarijta iyo yuhuudda u dhexeeya ma jiraan waa garab taaganahay dowladda haddaanahay dhalinyarada gobolka banaadir khawaarijtana waa loo guulaysan doonaa insha allahu tacaala 14 October keliya ma ahayn 29 October oo haddana maalmo qura ay ka arsantahay iyadana si lamid ah dhacdo oo boqolaal soomaali ah ay ku dhibatay aad iyo aad waa run waxa waaye waxay u jirtaa 22 ma dhama meesha u jirto ayana 29 October waxa ka dhacay waa ognahay waa wax loo baahan yahay in lagu cibro qaato meel ay uga taalo diinta islaamka intaasoo muslimiina inta la laayo oo la dilo jihaad lagu tilmaamayo ma jirto waxaan dhihi karnaa xasuuqa qasa ka socda iyo kii halkan ka dhacay wax farqiya u dhexeeya xukun duwan yiin male saas waxa ka dhalanaysa khawaarijta iyo yuhuudda wax farqiya u dhexeeya male kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna hormari nolosha dhaqaale premier wallet